Gutiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa jaamacadda Hargeysa ka abaabixiyay shaqaalaha ka hawlgalaya qaybinta kaarka codbixinta doorashada oo la filayo in maalinta berita ay ka bilaabato gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaana goobta shaqaalahaasi laga abaabixinayay goobjoog ku ahaa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka. تليها كودا عيدا مدى بوليسكا مسوليكا كلا سعودي ستحدى حسبي قران وغوري قوبتاسي وحاكا هاللي ابتقادر ايمان ورسمي قدوميها كودكا دوروشويكا او كوررمي اهميتا اهرتاني لاذهاي قبل كبرودي چه واحي وبحيان صدح بقولي يلا بيا فرتنكا قوبودو قبل كتر سيهاي قوب كستا او ديواغلين لغا قلاي دوب كار كاغا قادو si aanad hadhow isku ciil kaambiin maxaa ninkan madaxweyni u yimi waan ka soo horjeeday adiga maanta gacanta ku jirta mustaqbalka Soomaaliland muwaadiniinta gacantooday ku jirta markaasi aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo wadankan inuu hago shanta sanadooda soo socota gacantaada ku dooro Abdiqaadir Imaan Warsame gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland waxa uu xisbiyada qaranka uga digay inay ka baxaan nidaamkii ay wada dhigteen waxaanu gudoomiyuhu fariin u muuqatay inuu u dirayo labada xisbi ee kulmiye iyo wadani uu soo jeediyay kuwaasi oo harta hirtoon hoose uu uga bilaabay magaalada Burco waxaanu digniin u diraynaa xisbiyada qaranka annagoo leh xisbiyada qaranka anshixii aynu kala seexanay hirgeliya madaxdii berri baa tihiin waxaanu idinka codsanaynaa sharcigu inuu qofka ka sarreeyo qof kasta marka ma jirto wax calama ah wax dabaaldega wax kaambeyna horena waynu wada hadalnay waxaanu uga wada hadalnay inagoo gamcays haysana inagoo saddexda xisbiya komishanka qaranka iyo qaranka intiisa kalaba gamcays haysto inay tagaan goobihii oo ay dadka ku wacyigeliyaan oo dadka moralkooda kor u qaadaan oo ay dadka tusaan in gamcaha la iswada haysto waxba la kala riixanayn mas-uuliyiin u hadlay saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyay hawsha ay wadaan gudiga doorashooyinku iyagoo fariimana u diray shacabka hawsha ku socota wax weyn halkan wax ka baxaya tiimamkii gobolka Maroodi Jeex ka howlgelin lahaa muxuu ahay shaqaalihii goobaha ka howlgelin ayaa ka ama baxaya waxaad arkaysaan in buliiska ilaa xalay ay taagnaayeen iyo ciidamada kaleba ardaduna ay heegan ku ahaayeen marka aad iyo aad waxaan halkan fariin cad mid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddooda gaaban ee shanta cishaa wixii ka caasimada aan ahayn ay ka soconaysa ka faa'iidaystaan marka labaad waxaan u mahadnaqaya komishinka qaranka oo runtii tacab fara badan soo geliyey ee guulahan inta yar ka harsan tahay mahadda koowaad ilaahay baa leh ta labaadna komishinka qaranka shaqaalahooda aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa runtii annagoo inta badan xoogaal u ah oo la shaqeyna transparency odaynimo qaab noolama dhaqmaan xisbiya oday ahaan inoo ugu ixtiraamaan meesho wax noo kala qarsoonay habay raatay komishinka qaranka waan wax walba waan la ognahay waxaan horta maanta waa baari weyn runtii oo aad iyo aad farxad u leh waxaa maalinta runtii guusheeda leh oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo aanu markhaati kana ilaahayna na weydiinayaa inay 24 saacadood baa ka shaqeynayeen intii ay joogeen komishanka qaranka marka komishanka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaanay noqon doontaa runtii taariikh aad iyo aad u weyn oo ay dalka u galeen waxaa labeeya ciidamada qaranka iyaguna heegan u ah goor walba sarkaal iyo askariba iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ugu dambeyntii goobtaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland Jeneraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaanu taliyuhu ka hadlay ahmiyadda dhinaca ammaanka ee arrintaasi la xidhiidha ciidamada kala duwan iyaga waxaan farayaa goob kasta
oo laga bixinayo kaararka amaankooda ciidamada ka masuul kala duwan ee hawlgalka ku jira amaanka goobta ciidanka ayaa masuulka nin walba inuu waajibkiisa qaran oo qaranka iyo bulshada masuulka way ka guto ayuu amray yahay taas aan ku boorinaya ta kale shacabka reer Soomaaliland iyo asxaabta qarankana waxaan ku codsanayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidanka xagga nabadgelyada sugaya goobaha shacabka reer Soomaaliland hadaanu nahay ciidanka booliska waxaan uga baranay hadii jeer inay gacan buuxda siiyaan oo nala shaqeeyaan Badri Koosar Maxamuud Telefishka Star Hargeysa.